Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo kamid a madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray Salaadiin maalmihii u dambeeyay ka hadlayay arrimaha ciidamada. Waxaana ugu baaqay inaanay arrimaha ciidanka siyaasadeyn isla markaana aanay dhexgelin. Waxaana kamid a hadalladii ugaaska: halkii maalmo dhaweyta qolo Salaadiin oo ka hadlaysay ciidanka, amba jananka u hadlaysay, amba u hadlaysay ninka xilan ee sarkaalka. Waxaan horta ku horeyn lahaa qolada madaxda dhaqanka ah eenu isku haybtanahay. Waxaan leeyahay war jananku maaha reer maaha, waa janankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Jananka yaan reer laga dhigin. Haddii jananka la eedeeyo, haddii jananka lala hadlo oo suldaanin madax dhaqameed la hadlo, dee ninka madax dhaqameedkaa janan buu yihi. Janankuna ninka suldaankee hadlay, dee waa suldaankiisii. Laakiin inaan ka dhigin jananka janan dee reer ah, janaku qaranku dee mas-uuliyadda ka saaran tahay. Jenaraal Nuux Taani waa nin xagga ciidankana aad ugu wanaagsan. Marka haddaynu bahashii dee beeleyno inu kulba xaafadii hadlo, taani waa sharaf daro iyo karaamo daro. Marka waxaan oran lahaa walaa inu iska ilaalino wixii dee nusqaana ee qarankan iyo shacabigaba dee nusqaan ku ah. Waxaan ku laaban lahaa qolada ninku ku xidhan yahay sarkaalkii. Waxaan lahaa horta duwa sarkaal ciidan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gaashaandhiga ayuu sarkaalkii. Hadduu dembi galana dee ciidanku wuu xidhay, haddaanu dembi galana dee waaba laiska soo deyno. Laakiin wax yacni aflagaada iyo reeraya waxa lagu caaya toona maahe. Waa askari qaran ee askari qarankiisa loo daayaa nolaano. Dee suldaan barana waa suldaan weyno, Salaadiintii waaweyn ee Soomaaliland buu ku jiraayo. Suldaan barre dee albaabka lagu garaco bar, haddii albaabka lagu garaco inanka aabuu yahay, haddii albaabka lagu garaco daayar fadhiga waad ka kici. Suldaankuna dee amba sidaan samayn lahaa ubay dee noqon lahayd, haddii albaabka lagu garaco daayar fadhigaan ka kicilaayo hurdada. Markaa habayaan arrinka lasii wadwadino, laga dhigin arrin reereysan oo arrin dee qabyaaladaysan oo arrin ma wacna. Haddii cid walba ka hadashana dee arrimaha ciidanka, adeer waxay noqonaysaa dee dhibaato. Ciidanka ciidanku baa loo deynayaa, janankana janankun baa loo deynayaa. Adeer qoladan isku haybtaanayna waxaan leenahay u daaya jananimadiisa oo ka daaya reernimada. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.